tuda afaariilka bixi waasid naceebahaado dhan inaa bannaanka soo dhigaayo yaa teeda kale ee iigu handadeen maslaxo ee muuqaal galmaaliga ahaaya ana adaa xaaskaaga ahaa hataa inaa nairobi joogi aabbiyi cabsiiseen misena aad anoo ogeyn wax muuqaal galmo ood igu samaysayna duubteen sii ragnimadii social media lagu soo dhigi lahaa ee loo baahan yahay waa markii saddexdiina batiirkanii la geenaayo taasnii la wada marsiinaay maslaxoy muuqaal galma ahaa liga ahaayaa ana adaan marwadaadii ahaa meeshaana fadhisay rufyaanyoo xunka eh ya muuqaal galmi waxaas anama uu ku cabo naag sharmuuto oo tumanaysina maba ihi baani ma fahantay naag la qabaan ahay ana haddaan gaaygaay ahay inta meel aad ii geysid anii xayeysiisa halkan saakasiiya ee maxaal dhahay ma aadan dhihi lahayn ya baahiyahoo baahida kala jiran akoonkaadoo lacag ku jiraa iga xasdeysi aan iska aamusnaa ilaahayna sharmuuto igama dhigo ilaahayna dhillo igama dhigo alxamdulillaah wixii calaf calafkaygaa cunaa wixii aan helaa maanta wax ku iibsanaa laakiinse ogow haddii muuqaal oo anoo qaaban amase anoo si eh aad soo dhigtaan baraha bulshada ama meel aad soo dhigtaan raganimadii muqdisho laaga bariiseen lahaa ayaa loo baahan yahay madax sabuul madax digsi madax baaquli saddexdiinaa idiin haastaa madax sabuul madax digsi madax baaquli ani naag la qabaayaa ahay aa ahay haddaa muuqaal anoo naag la qaba ah iga duubteen sii baraha bulshada lagu soo dhiilaa u baahanahay haddana naag garoobaan ahay waana madax banaanahay cid maxaal dhahay oo cid oo maxaal dhahay aan ka cabsanaayana malahan cid ikhabta malahan be bismi illaahi raxmaan raxiim cid ikhabta malahan anoo maxaal dhahay oo xaaskiisii ahaa yacni ahaa waay anoo xaaskiisii ahaa lii dhahay muuqaal asoo meesha fadhiyay muuqaal galmaaliga ahaayaa ani waa yaala tunta ani horta apartment yaa la degay xagga qol lamaano eh qol oo dhallinyaro qol fadhi iyo jiko haddii anoo hurdaayey biyaha wax leegu dara anoo hurdaayey wax liiga duubine macquul anoo qaaban sisay ku dhaceen ilaan waayo maxaal dhahay meesha nin mas-uul eba meesha maba ii geysa nin baani waayo nin jiljilacsanaa meesha ii geystay ya oo lacag leh u daran tahay ani sharafteyda haddaa lagu tumtiya haddii kale waa laisla arki doon waan laisa muqdishona waa laisla joogaa muuqaal ama sawir qaaban anoo qaaban oo jiifo oo hurdaa ha la soo qarxiyo hadda soo qarxiyo ha cabsanina kulligiin madax sabuul madax digsi ada habeenkii maxaa qabataa habeenkii waxba ma sameeyo waan seexdaa anana waa kaashikii dijaduuse habeenkii shaqaa lagaa qabtaa habeenkii laguma arko habeenkii waa joogaaye shaqada aad sheegaysay tahay walaal habeenkii shaqo baa lagaa qabtaa laguma arko sidaa rabto qaada walaal baastir baa tahay waana qaldan tahay waana edab daran tahay dhuusa fakin baa tahay weli haddi dhow inaa kaa badi moogtahay shan kun kaawaay cayse foorada baa igu cayse maya waxbaan ku weydiinayaa dabadaada dhexdeeda wax weydi dj dhuusa maya su-aal weydiinaya wala caydiga daa u dulqaado su-aashan dabadaadaeeuaaweydiinkartfakin baa tahay su-aal commenti lagugu soo qoray ma weydiinmaya social media wax kaa weydiina social media wax kaa weydiina waxaa ku weydiinaya anigu goormadadii baratay walaal ma ogi waqtigaa ku bartay naagta caankaa dhigtay soo anii cusmaan oosil soo manahano yaa caankaa dhigi soo anii cusmaan oosil caan soo kaama dhigin aabbahaa cune
أني عثمان أوزيل عن كادقني أني عثمان أوزيل ومهسنتي النده دتك عن كادق وأني عثمان أوزيل ساسا وقبتا ميا وأني عثمان عثمان أوزيل مكوشرا ورد الله يفكا ومجروا لايف داي فيل دتك باستر سو بيبي سو قري وباسرين ذاتك بيبي سو قري باسرين انا و جبر حد جوجت بيبي ما دي كرتو جبر حد جوجت ما دي كرتو بيبي وا غلط اني حد جبر جوجت بيبي اي ده وا غلط ولا لا بيبي بيبي دو ساي adigu gabadha ugu sankuwen social media wallahi runta hadaa kuu sheego fartumbal balaal gabadha ugu sankuwen social media ugu bishmaha weyn oo fartumbal balaal kulaaliyaal subxaanallah beebe duusaay bishmahayga haddaa heli lahayd adduunka wax kugu filan waa heshay waa ba lagaa cabsanaaba walaal subxaanallah waa lagaa cabsanaya markii ku arko waan qiirona wecel baa tahay wecel baa tahay wax matara baa tahay sida naagaha oo kale aa lagu fuulaa duusaaye fakin baa tahay gabadh walaashiga tahay gabadh muslima tahay balse waxaan ku haya sankan waa inaas ka soo gaysa fakin baastir baa tahay duusaaye oo wicil ee wax ma taray ee baa tahay cismaan oo zil baa sida naago naagi oo kale ku garaac maalin walbo duusaaye wax fahan duusaaye subhanallah subhanallah سبحان الله دوسا فكين باتهاي بلاي الكاسات واكو تغني سويس ما كو دغيسن اي دوسا كو ما دغيسن اي كو ما دغيسن اي فكين يهو فطواكو سارني سلكي واكا جبل سرين معسره دا امر سن اسد نيس ورا اي ما بدن مي ودينك السؤال ماركا اي بدن في ديويد السؤال ورا نقل دم باتهاي عبتو يو ولا يا سؤاشا su'aashan weydiinayo haddaan weydiiyo fartumbal balaal social media way ka xarreysaa shan kun waa inaan nagaasisan wallaahi haddaan ka badino su'aasha inaan ku weydiiyaan mutaa walaal su'aashaada was wax keenso haddaa kaa badi haddaa kaa badiyo yes walaal waa inaad ka badisaa shan kun waa inaad ka badinaa gibadhaan su'aasha weydiinayo social media way ka xarri doontaa social media way ka carari doonta su'aashan weydiinayo